laba qolaa batistay maxaa la lahaay meelihii muhiimka hadda tusaale aan kuusoo qaato anigu koonfur galbeed aan kasoo jeedaa 28 qof oo waxaa noo timid oo koonfur galbeed oo safaaradaha laga soo aruuriyay dibadda oo u badnaayeen xogayaal xogayo oo joogto ka ahaa meesha ama ataajiika ahaa ama safiirba ahaa oo soo gala lahay waddankii wasiirka arrimaha dibadda u lahay saas markay soo galeen 28 oo laba juf u badan uu asagana geystay dadkii oo dacwaa noo yimid xataa haddii 2-3 lagu dari laha waa fiicnaan lahayd wax awood qaybsa ma jiro saa ka warqabtid hoggaankan ciidanka milatariga oo soomaaliya ka jiro 17 hoggaan waay 17-dood hoggaan koonfur galbeed hal hoggaanay ku leedahay beesha shanaad maba ku lahaa dirna hal hoggaanay ku leedahay macnaha waxa awood qaybsigii loogu talagalay 5 boolood maba jiraan aaminsanahay waxa waaye nin walba oo wasiir ah markii meesha la geeyey ay ku tartamaan maxaa la lahay ay u bataan oo mar walbana kusoo noqdo maxaa la lahay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare noqdo waxa waaye labadaas juf inay kusoo noqdaan oo awood qaybsigii waa lagu xadgudbay wax jira ma leh markan waxaan rabnaa isma soomaaliyana iyo kun qof ku hayaan youtube kun qof kun subscribe ee fadeelay bilyare subscribe ni era youtube korea walaalayaalow sintuugana youtubeka subscribe ni era wa wadayaal subscribe share channelkan haddii aad ku cusub tahay sheer garay laagtana ha ka iloobin sidoo kale haddii aad aragti qabto hooshi noogu reeb waad mahadsantiin